waa koox wariyaal ah oo ka tirsan warbaahinta City, halkan ayayna ku qaraaxaysanayaan. Ujeedka isku imaatinkan ayaa ahaa abaalmarinta mid ka mid ah howlwadeennada ka tirsan warbaahinta City. Waana Mahad Muuse Mahdi Mahad Arkay oo ku guuleystay wariyaha bisha ee warbaahinta City. Munaasabadan kooban ee lagu abaalmarinayayna waxaa soo xaadiray xubin ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo qaar ka mid ah wariyaasha warbaahinta City. Shahaado sharaf uu ugu talagalay maamulka sare ee warbaahinta City ayaa lagu doonsiiyey Mahad Muuse. Ku xigeenka agaasimaha City Media Group iyo agaasimaha guud ee warbaahinta City ayaa ku amaanay Mahad iyo dadkii soo garab taagnaa inay yihiin dad howlkar ah. Waxaan ugu talagalnay in aan u sameyno xafladdan quruxda badan leh insha allahu tacaala. Bisha xigtana waxaa jiri doonto bil kasta oo xigta waxaa la abaalmarin doonaa saddex wariye ugu fiican bishaas. Waana wax taxno noo socon doona hadduu ilaahay yiraahdo. Marka farasta waxaa ladhahaa waxaa usha loogu dhuftaa inay ka dheerayso. Waxaan munaasabadan u qabanay waxa ay tahay in howshii quruxda badan lahayd uu soo qabtay waa bilow Mahad. Waxaan kaa rajeynaynaa wax aa qabatay wax ka qurux badan inaad qaban doontid wariyaasha kalantar dhigaaga ahna waxaan ku boorinaynaa inay kugu daydaan ay qabtaano wararkan qurux badan la sameysay. Runtii waxaan kaloo aan rabaa inaan halkan aan ugu mahad celiyo Cumar oo ah soo saaraha barnaamijyada idaacadda iyo weliba TV-ga. Runtii ahna farsamayaqaan aad u mahadsan yahay Cumar. La-aantiis wax badan ma qabsoomi lahayn. Marka qof kasta oo inaga mid ah waxa uu qabtay kaalin mug leh. Marka waana hal qof oo keliya wax ma qaban, laakiin haddana qofkii tilaabo qaado waxay mudantahay la abaalmariyo. Maanta waxaan u taagannahay ama aan u joognaa xafladdii lagu abaalmarinayay wariye Mahad Muuse Mahdi ee ka howlgala warbaahinta City. Anigoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha guud ee warbaahinta City oo hadda naga maqan oo ku maqan magaalada Muqdisho, wariye Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Shaasha. Waxaan ugu talagalnay wariye Mahad Muuse Mahdi inaan guddoonsiino. Muddadii uu ka shaqeynayay warbaahinta City waxa uu noqday wariyaha ugu wanaagsan ee ka shaqeeyay warbaahinta City. Waxaan u garanay in aan guddoonsiino abaalmarin haddii aan nahay maamulka warbaahinta City. Sidaad u jeedaan, waxaa ku wada sugan goobta shaqaalihii warbaahinta City iyo weliba qaar ka mid a dhegeystayaasha warbaahinta oo galabta isugu yimid halkan oo rajaynaya in ay ka wada qayb qaataan farxadda wariye Mahad Muuse Mahdi. Alxamdulilah, ilaah ayaa mahad iskale, annagoo nabad qaba noo soo dhameeyey xafladdii. Waxaan ku wareejin doonaa haddii rabbi raalli ka noqdo abaalmarintii loogu talagalay, waxaana wareejin doono haddii rabbi raalli ka noqdo anigoo ah agaasimihii guud ee warbaahinta City iyo weliba agaasime ku-xigeenka warbaahinta City. Insha allah waxaan rajaynayaa ama aan kula dardaarmayaa inuu isagana isdhiganin uu sii laba jibaaro shaqooyinka uu ahaayay bulshadiisa. Insha allah waana maadsantiin. Xildhibaan Macaani Xaaji oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle oo lagu casuumay goobta ayaa dhankiisa bogaadiyey maamulka warbaahinta iyo dhammaan wariyaasha ka howlgala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii waxaan kasoo qayb galay xaflad oo dhiirigelin ah oo loo sameeyey walaalkeen Mahad Arkay oo ka mid ah shaqaalaha idaacadda City. Runtii aadan ugu hambalyeena waa hambalyo. Runtii aad iyo aadan ugu mataystay hambalyadaasi in la guddoonsiiyo. Runtii wuxuu ka mid yahay wariyaasha ugu fiican runtii aadkana maxaa ladhahaa warbixinadiisa joogtada ah. Wuxuuna ku mataystay dadaalkiisa. Runtii waxaa leeyahay Mahad, aadan u mahadsan tahay, waa kugu hambalyeenayaa. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay hambalyo. Guusha aad gaarto waxaan leeyahay labalaab. Runtii dadaalaa wuu gaaraa. Waxaan rajaynaa meesha meel ka sarayso inaad gaari doonto. Aad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Ugu dambeyn, bun, salool iyo cambuulo laga sameeyey digiri iyo bariisa ayaana lagu soo kala faatixaystay. City waa warbaahin ka hadasha arrimaha bulshada una adeegta dadka codkooda uusan gaarin meelaha fogfog
sifadeenu waa soomaalinimo iyo sinaanta oo la helo. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, warbaahinta City, magaalada Jowhar.